maanta ku beegantahay 23 bisha May oo ah maalinta loo asteeyay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee Soomaaliland ayaa daba maanta waxaa si rasmi ah looga dareeray codaynta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka magaalada Borama ee xarunta gobolka Wadol xaruntaan uu inta dhexe magaalada Borama daba waxaa ka daafuray wafdi ballaaran oo hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ugu horeena daba komishanayr maxamuud si dalmaro goobtaasi goobjoog ahaa ayaa waxa uu ka waramay qabsoomidda doorashadan iyo waliba sida rasmiga ah ee maanta gobolka Wadol uga bilaabantay waxa saaka dalka Soomaaliland si habsami ah uga bilowday doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee muddada la sugayay waxaan ku suganahay gobolka Wadol magaalada madaxdiisa Borama oo hawshaasi si habsami ah uga socoto dhammaan gobolka Wadol wuxuu ka kooban yahay 363 goobood dhammaantood waa furan yihiin dhammaan si habsami ah u shaqeynayaan ilaahay baa mahad leh waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka booliska ciidanka asluubta ciidanka badda ee mariniska oo run ahaantii aad uga howlgalay xil badan iska saaray amniga iyo ilaalinta goobaha intaba waxaan kale u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay habsami u socodka doorashada ilaa maalintii aanu bilownay hawshaasi iyada 9 bilood ka hor ilaa maanta oo gebagabadii ah ilaahay waxa ka rajaynayaa inuu guul inoogu dhameeyo goob waliba noo furan tahay goob waliba noo shaqaynaysaa wax waliba sidii loogu talagalay ay u socdaan geestiisa madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayle oo halkaasi ka hadlay ayaa ka marakacay waxaan maanta indha ku faraxsanahay dhammaanteen ummadda Soomaaliland ina maanta tahay maalin aad u qiimo weyn maalin ay guuleysanayaan dhammaan shacabka reer Soomaaliland maalin ay magacooga iyo sharaftooda karaamadooda ay caalamka meel kasta ay kor u kacayso waxaan leenahay nabadda ay ku bilaabantay doorashadaasi in ummadda reer Soomaaliland shacabka meel kasta uu joogo inuu nabadda ilaaliyo inuu maartay maanta oo maalin keliya culayska jira iyo maartay cadceed la joogo loo adkaysto isagoo qofku ciduu rabina dooranaya uu xor u yahay isla markaana ilaalinayo anshaxa doorashada dhankooga iyaguna waxaa goobtani ka codeeyo sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha axmed muumin seed wasiirka wasaaradda ganacsiga maxamuud xasan sacad iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka brofesor cumar cali cabdilaahi bade waxaanay halkaasi ka sheegeen maanta waxay noo bilaabantay codbixintii doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka ee isku sidkana oo ka bilaabnay magaalada Borama Saaka halkaan wada joognaa waa magaalada Borama bartankeeg waa hanuunintii anigu waxaan kaarka ka qaatay markii hore hanuuninta manka Saaka ku codeeyey ilaa imkana xagga nabadgelyada gobolka anagoo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golihii wasiirada baa joognaa si nabadgelya oo habsamay bay doorashooyinka ilaa imika u socdaan wax khaaquula iyo wax dhibaato ma jiro waxaanan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal ee aan hadda ku sugannahay inuu nin kastaba codeeyo oo u codeeyo xildhibaanka goob baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka waxa ugu muhiim ah in dhallinyarada isgaarsiiga doorashada nabadgelyadeeda ilaaliya doorashadani waa muhiim dhinac kastay muhiim ka tahay waxaa loo baahan yahay haddaba in dhallinyartu ay moogtahay amniga ilaaliso guud ahaanna amniga la ilaaliyo waa laynala joogaa dad ajnabi ay nala joogaa waxaa intaasoo kuloo kiilomitir soo mareenay waxa weye sidaan u dhaqmayna inaan la eego wax kale uma ay soo marin haddaba inaku haddaan isii jiidanno waxa weeyaan inooma qurux badno waxaa sharaf inoo aqalan ahaan inaynu ku guulaysanay inaynu hawshii soo socotay muddaba maanta aynu ka dhabayno waxay astaan u tahay biseelkeenna siyaasadeed biseelka dimuqraadiyadda adduunka waxa uu sheegaysaa inaynu nahay qaran taabo galay oo u dhaqaaqay dimuqraadiyad iyo maamul wanaag iyo xukunkoo lagu wareejiyo si nabadgelyo ah iyo doorasho ah bulshada waxaa lagu baaqaynaa in maanta loo dhabar adeego oo loo sabro oo loo adkaysto sababtoo codkaagu wuxuu wax u tarayaa dalkaaga iyo gobolkaaga iyo degmadaada iyo murashaxaaga oo hankii aad lahayd siyaasadeed iyo aragtidaada siyaasadeedba ay ka suuragelayso waxaynu u taagannahay inaynu si nabadgelyaa ugu footoyno qof waliba qofku jecel yahay waxaynu gebagabayna hawshii 9 bilood oo komishanku soo waday oo maanta farteenna yar ku xidhan gacanteenna yar halkaa inu ku ridano ku xidhan si nabadgelyaha loo codeeyo isu dulqaata dadweynaha kala duwan ayaa hadaba safaf dhaadheer maanta magaalada Borama ugaga jiray sidii ay u dooran lahaayeen
xubnaha ku mateli doona kuraasta golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba doorashadan ayaa sidoo kale waxay maanta si rasmi uga bilaabantay subaxii hore degmooyinka Seyla, Lughaya iyo Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Xuseen Atiye, Gaafna Universal TV, Borama.